inta kadib runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu isugu nimaadno oo dalkeenu maanta uu yeesho xeer lagu dhaqo ama lagu horumariyo warshadaha qarankeena. Farxad bay noo tahay inaan maanta u fadhino wadatashigii koowaad ee aynu ku gorfaynaynay, ku eegaynay, ku daraasadaynaynay, iskugu tegaynay wax qaranka iyo waddanka iyo dalka iyo bulshada u cuntama aynu ka soo saaraynay qabyo qoraalka koowaad ee xeerka warshadaha qaranka. Waxaynu ka joognaa iminka muddo 4 bilood meelaha markii aynu sidan oo kale siyaasaddii warshadaha qaranka aynu runtii waxa weeyaan aynu consultation meetingkeeda aynu samaynay, aynu ka tashanay wax fara badanna waxa weeyaan runtii lagu soo kordhiyey. Iminkana waxa weeyaan maanta fursad aynu u helnay inaynu xeerkii warshadahana bal aynu isla eegno oo aynu gorfayno insha allah. Oo waxa weeyaan wixii commentis ah, wixii faallo ah, wixii waxa weeyaan waxtar u noqonaya dalka iyo dadkaba ee warshadaha waddankeena runtii waxa weeyaan kobcinaya, dhiirigelinaya, waxa weeyaan ka qayb qaadanaya horumarintooda, inaynu waxa weeyaan aynu maanta u wada fadhino waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad runtii aanu ugu waxa weeyaan aad iyo aad runtii aanu soo dhaweyno. Waxaa isna iminka inoo soo galay maayarkii magaalada soo dhow maayar. Intaa kadib ujeeddada ugu weyn ee xeerkan warshadaha aynu ka leenahay waxa weeyaan ama wasaaraddu ay ka leedahay in xeerkan warshadaha waxa weeyaan la helo waa in xeerkan laga dejiyo xeer nidaamiyayaal habraacyo fududeynaya hirgelinta iyo horumarinta wax soo saarka warshadaha maxalliga ah iyo kuwa shisheeyaba, inaynu ka dhexsa laga sameeyo ama aynu kasii waxa weeyaan ay kasii dhashaan habraacyo iyo xeer nidaamiyayaal fara badan oo runtii wax soo saarka waddankeena dhiirigelinaya. Waxaa sidoo kale isna ujeeddooyinka ugu waaweyn ee xeerkan warshadaha aan maanta u fadhino wadatashigiisa ka dambeeya runtii ka mid ah horumarinta iyo hagidda, kaalmaynta iyo kobcinta warshadaha dalka. Waad ku arki doontaan in qodobo fara badan oo ka mid ah xeerka warshadaha si gaar ah waxa weeyaan ay u taabanayaan qaabkii loo dhiirigelin lahaa waxa weeyaan warshadaha qarankeena ama warshadaha waddanka, iyo in la abuuro inta badan nidaam hufan oo lagu maamulayo warshadaha waddanka lagu maamulayo. Waxaa sida oo kale yana aan ka maqnayn oo qodobada ugu waaweyna ee xeerka ujeeddooyinkiisa waxa weeyaan ujeeddooyin ka dambeeya ah in laga helo ah abuuridda fursado ganacsi iyo kuwa shaqo abuur si kor loogu qaado kobaca dhaqaale iyo wax soo saarka gudaha ee dalka. Runtii warshadaha waddankeenu maanta ku yaalla categories ayay kala leeyihiin oo xeerku u kala samayn doonaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay ka qayb qaadatay kaalin weyn xagga dhiirigelinta warshadaha oo ay ka mid tahay in dhammaan warshadaha waddankeena ku yaalla ay helaan oo dowladdu ay siiso cashuur dhaaf 100% ah oo raw materialiska ama alaabta ay la warshadaynayay ee waddanka lagu warshadaynayay la soo degayaana iyo dhammaan wixii machineries ah labadaba inay siiso, taasina ay qayb weyn ka qaadatay runtii waxa weeyaan dhiirigelinta iyo waxa weeyaan kobaca wax soo saarka gudaha ama dhiirigelinta warshadaheena. Markaa runtii waxa weeyaan taasina waxa weeyaan waa qodob waa kaalmaha ay ka qaadatay xukuumaddu. Markaa waxa aan ku soo gunaanadayaa hadalkayga xeerka warshadaheenu horyaalla ee daraafkiisa koowaad inu horyaalla waxa runtii uu muhiim inoogu yahay in wixii lagu dari karo
وحويان أنا وزارة الصلاحان وكلا وحويان أي دكتك تي أمر الصلاحان وكلا إذا لم بغضا إن أي كوا نعكسنتها إن لقطرة وحي ترى لقدي بيو هنت ديار كان وزارة ديوت هينا نسود وينينا وحويان وان إذا لو ذاقينا وان جب جبينينا سدي أنا إن تبضم وجو حول السنين إن قركين ويشو حير لقوم معمولا ورشدها ودن كيانا لقوم معمولا waxaan ku tii gabagabadii halkan aan uga mahadnaqaya ururka warshadleyda oo qayb xaalad ka qaatay in uu qab xeerkan suntii waxa weeye qabsoobidiisa iyo waxa weeye xafladan iyo munaasabada halkan waxa weeye wanaagsan ee naga muuqata digana aad uga mahadnaqaya cid kasto xeerka ka soo qayb qaadatay haday tahay initial bilowgiisii hore oo ay qayb ka ahaayeen shirkad low farm oo honor focate haddii tahay gabagabeynta iyo dhameystirkii oo ay waxa weeyaan dhameystirto ay qayb ka ahaayeen oo Ilaahay u suurta galiyay wasaaradda horumarinta maalgashiga warshadaha waaxda legal department-ga iyo waxa weeyaan agaasimayaasha runtii waxa weeyaan agaasimada hay'adda qorsheynta iyo warshadaha runtii waxa weeyaan aad qeygan ugu mahadnaqayaa ka cid kasto oo kaalin ka qaadatay in maanta aynu helno xeerka aynu u fadhino waxa weeyaan kulanka wada tashigiisa aadi aad baan idinka mahadcelinayaa runtii ka soo qayb galkiina aad nagala soo qayb ka tahay munaasabada qiimaha leh aad baan dhammaantiin idinka mahadcelinayaa waad mahadsantihiin.